xersi ilaal oo waddadan dheer oo afgooye iyo xamar isku xigta inta meel ou shil uu dad dul dejiyey dhul islaameed dadku ay wada yaqaanaan iyo nin la yidhaahdo yuusuf kabaalle oo gobolkan aan iskula abtirsano laakiin mas-uuliyaddiisa uu isticmaalay dhinaca khalada uu isticmaalay labadaas nin maanta waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno hadday dowladnimo celi weyso qabiilada ay ka dhasheen waxaan u sheegaynaa annaguna qabiilad jiraannahay nimanka hadda garabkayga fadhiyo nimankii xaylo barisa dhulka lalahayo nimanka laydhaahdo e warsangeli daarood ah waxaan u sheegayaa dhulkaas ayagaa hadda iygsa kurba inku haynin inta hal qofoo mursado karan la ay nooshaa dhulkaas la qaadan maayo odayaasha dhaqanka iyo ehelada milkiilayaasha dhulkii warshada isbuunyada gargaar oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa digniin adag u diray xubnoo isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin ku howlan inay sifo sharci daro ah ay kula wareegaan dhulkan oo ay milkiyadiisa iska leeyihiin qoysaska reer xaylo bariise iyo reer ibraahim saalax dhulkan oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha sanado badanna ay deganaayeen barakacyaal dibna looga barakiciya dhulkaasi sababo amni ayaa in muddo ah soo taagan murankiisa iyadoo laga dhisay dhismo lagu tilmaamay sharci daro isla markaana la burburiyey waxay sidoo kale fariin u direen modayaasha dhaqanka iyo ehelka dadka iska leh dhulkan maamulka gobolka banaadir iyo taliska ciidanka booliska oo ay sheegeen in dadka dhulkooda boobka ku haya aysan kala shaqaynin tallaabooyinkaasi sharcidarada iyagoo madaxweynaha dalka ka dalbaday inuu soo fargeliyo arrintan inta aysan faraha ka bixin waxaan rabnaa inaan digniin bixinno waxaan rabnaa dhulkii isaga ahay oo aan wax badan ka hadalnay oo kiiskiisa dacwada uu ka soo bilowday xilligii uo gobolka joogay cumar finish ilaahay mahaddiis intuu joogayna u isi saxay oo khaladkiisi inta cadeeyey uu ka noqday gebagabadii markuu sii baxaayena ee madaala uu xilka qabtayna ay soo noqotay dulmigii isagu uu ka baxay hor iyo dibna dhibaatada haysata dhulkii warshadda isbuunyada gargaar ee dadka dhammu wada yaqaanaan ee sagaashankii dowladnimadii hore ee maxamed siyaad barre ay ku dhacday oo iyadoo shaqaynaysa oo dalka iyo waddammada deriska isbuunyo u diraysa oo ay joogaan dadki markaas ka qaadan jiray qandaraasyada oo isbuunyada ka safarsan jiray oo joogaan waxaa dhibaatada nagu haya oo inay xalaalaystaan raba mar walba waxay soo maraan nidaamka gobolka dadkaas agoonta ah oo dadkii dhulkaa iska lahaay oo ilaa toddoba sheer gaaraya agoontii ka hartay oo gaaraysa iyaduna dad fara badan oo dalka iyo dibaddiisa jooga agoontaas xuquuqdooda waxaa raba inay xalaalaystaan waxaa waaye niman lacag xaaraanuhu gacanta u soo gashay dalkana dhibaato ku haya iyo xil xaaraana dadu gacanta u galay oo dalka joogaan oo rabaan inay fasahaadiyaan dadka mas-uuliyadaha haaya iyo dadka magaca ganacsiga wadaba inay fasahaadiyaan dadkaas maanta aan rabno inaan carabkeenna wax badan ka ilaalino laakiin maanta aan rabno inaan xusno waa ninka la yidhahdo xersi ilaal xersi ilaal ummaddu way wada taqaanaa haddii dowladnimadu celi weyso oo amnigu celi waayo dadku waxayna ku kala adkayn muddona ku soo dhaqmeenaa jira waa qabiil annagu waxaan nahay qabiil wax badanaan ka xeelaysanno inaan qabiil sheegano dadkaas dhulkaa iskalahu dad ganacsata hay ahaayeen xalaal miirataa shaqaysanayey waxoodii ay ka dhinteenna waxaa la rabaa inay manaafacadsadaan dadkii ay ka tageen sidaas awgeed xersi ilaal oo waddadan dheer oo afgooyey iyo xamar isku xigta inta meel oo shil ou dad duldejiyey dhul islaameed dadku ay wada yaqaanaan iyo nin la yidhaahdo yuusuf kabaalle oo gobolkan aan iskula abtirsanno laakiin mas-uuliyaddiisi uu isticmaalay dhinaca khalada uu isticmaalay labadaas nin maanta waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno hadday dowladnimo celi weyso qabiilada ay ka dhasheen waxaan u sheegaynaa annaguna qabiilad jiraannahay waan naqaanaa nidaamka qabiilka loogu dhaqmo ma rabna fasahad iyo dulmi inaan u kicinno qabiilku garashow ahaa midaan wax ku dulminayna ma aha laakiin haddii la damaaciyo wixii aan ku noolayn oo ama aan degaan ahaan u deganayn ama ganacsi yahaanan noo furaay haddii lasoo damaaciyo kama laaban karno gacmaha waana dayuusiin qofkii dhulkeeda ka cararta ama ka laabata gacmaha mana ihin annagu dayuusiin xersi ilaal iyo yuusuf kabaalle dhulka warshadda isbuunyada gargaar ma idiin cunan mayso ma idiin cunan mayso inta gabaru naga nooshahay ma idiin cunan mayso laakiin waxaan uga digaynaa mas-uuliyaddad jirtaa huyaan xaaraantaas laydin soo gelinnin waxaan rabaa dadkii dhulkaas lacag laga qaatay in lacagtooda qofti ka qaadata inay raadsato dadka hadakabacd laga gedi doono lag kale laga qaada doonana waxaan uga digayaa inaan lacag kale aan laga qaadanin oo dhulka reer xeele cabdi bariise iyo ninki saaibkiislalahay insa o aduuna nijoogsa cuni doonin sidaasaan u cadaynaya waxaan rabaa kale inaan war u sheego nimank ada garabkyga fadhiyniml barisdulk lal niman laadwarsangelidaarood ah waaan usheega dulkaassa kurba iku haynin inta hal qofoo mursado karan laa ee nooshaa dhulkaas la qaadan maayo madaxwaynow adigaa waddankaan yidhi madaxweynaan u ahay anaa kaa dhegaystay meediyaha warkaas adoo dhahay anaa madaxweyne u ah saasna la yeeli maayo saanaa la yeelaa adoo dhahay waa taqaannaa xaylo cabdi bariisana waa taqaannaa aniga magacaygu waxaa waaye nabadoon cali yuusuf daamay waaye madaxweyne anigaa naftayda magacayga waad garanaysaa waa taqaanaa nabmadax weyne maa dukumentiga indhahaada ku akhrisid indhahaada maa iyo afkaada maa ku akhrisid maa aragtid dukumentiga dhulku leeyaha maa aragtid oo dadku ay leeyihiin waa laga noqday waa la yeelay lagu haya maa aragtid madax weyne arag dukumeentigaas fasaadka dadka wada oo dadka inay dhacaan raba madaxweyne ka celi intaa warshada aanu lahayn kuntogka sannadood in maanta na lagu qabsado oo rag meel ay ka yimaadeen iyo sumad ay leeyihiin iyo raaday u soo raaceen iyo macno ay u socdaan aan la garanayn oo gobolka banaadir noo soo maray oo la yidhi waa naloo soo xalaaleeyey inay nagu qabsadaan waxay noqotay wax naga digi waayey ummad iska dhan oo qabaa'il ah oo hawiyeeyo daaroodba leh baawarsa daawadaaga waana la yaqaan kan maraykan joogaanna soo waca oo hawiyo kan daalood baana so walushadii gargaar o aan ilaa seenti yadii ogeyn see laydinku qabsaday warka iyaga hoos baanu u dhiganaayoo waxaa la yidhi dee n nin weyni siu xoog yahay uma wada sheego sida waxu jiraan u dooxi mayno laakiin waxbaanu xeerinaynaa marka madax weyne waxaan kaa codsanayna mar haddaanu dadkaagii nahay oo garabkaaga taagan nahay oo nabadgelyada kaala shaqaynayno oo aanu ku ayidsanahay ka cayayaanka nagu soo kacay ala ila hanalaka celiyo waaweyaan warshadaas intay jirtay waa la garanayaa dadka wadaaga ah hadeer ismaba yaqaan baa malaynaa guudkiialkin dadkalaal waa dhaafay dadka dhaxla oo warshadaas waxa weyaan marka dadka hanala ka celiyo oyaan dhibla gelin dadka agoomaha iyo waxaa waxaanu erg unaha oerge islaam unahay madaxweynaha qaranka iyo raiisal wasaaraha iyo dowladooda iku it baanu erge ugu nahay ina dhulkaas gardaro dambe iy weerar dambe iyo hadiila ahayd maxaqdaro dambe inaana mrt iaanl iman maanta waa ujeedaan wiii odayaashii dadkii ugu waaweynaa ee nabada ka shaqayna maradk hormuudka u ahaa